somalilan oo si sharci ah uga adkaatay soomaaliya wadamada ugu tunka weyn afrika iyo carabta oo taageeray aqoonsiga iyo madax banaanida jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan itoobiya oo ciidamo hor leh geysay doolow iyo sidoo kale magaalada baydhabo haddaba ujeeddada ciidamada itoobiya ay u geysay magaalooyinkaasi waaweyn ee dalka soomaaliya ka tirsan maxay tahay xilli xiisad weyn oo muranka badda weli ay u dhexeyso dalalka itoobiya iyo soomaaliya waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan dowladda soomaaliya oo ilaa iyo hadda aan ka hadlin ciidamadaasi itoobiya ay ku daabushay magaalooyinka doolow iyo baydhabo imaaraadka carabta oo tallaabo cusub qaaday xilli weli uu ka aamusan yahay xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexaysa dalalka itoobiya iyo soomaaliya waxaan eegi doonaa daawadayaal safiirka dowladda imaaraadka carabta oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada caasimadda ee muqdisho iyo itoobiya oo sheegtay in xilligan cadow ay u aqoonsan doonto imaaraadka haddii mowqifkiisa muranka badda uu caddeeyo waxaan eegi doonnaa daawadayaal warar iyo warbixinno ku saabsan dalalka itoobiya iyo soomaaliya oo qarka u saaran inay markaasi ku dagaalamaan aagga biyaha labaatanka kilomitir oo dhowaan loo saxiixay ra-iisal wasaaraha etoobiya abiy axmed qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena kueegi doonaa a ad mqso gaar waka codsanaya inaad lygta noo saarto o aad sii sheergarayso sidoo kale hadii aad ku cusub tahay bartena youtube- sabrbknsa gamball furo i marwalbakuusoo gaaran wararayxogaaaaasigee aa halkaas kusoo gudbino aad baad umaasantii dhammaantiin iskusanoqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal sida hordhaca warka aad ku daawateen xukuumadda somalilan ayaa si sharci ah uga adkaatay dowladda dhexe ee soomaaliya xilli weli uu taagan yahay muranka xagga badda ah ee u dhexeeya dalalka soomaaliya iyo itoobiya wadamada ugu tunka weyn afrika ayaa sidoo kale waxa ay taageereen heshiiska abiy axmed iyo muuse biixi ay ku wada gaareen magaalada adis abaaba ee dalka itoobiya iyad oo carabtana markaasi ay si weyn u taageersan yihiin aqoonsiga iyo madaxa banaanida jamhuuriyadda barakeysan ee somaalilan xukuumadda somalilan ayaa afartan iyo siddeedii saacee lasoo dhaafay guulo waaweyn waxa ay ka gaartay heshiiska abiy axmed iyo muuse biixe ay wada gaareen waxaana hadda suurtagal ah in heshiiskaasi munaasabadii weyneed ee la qorsheenayay in labada dal ay ku soo bandhigaan heshiiskaasi la filayo inay ka dhacdo magaalada adis ababa ee dalka itoobiya munaasabaddaasi waxaa mar kale ka qaybgali doono madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo sidoo kale xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyada oo sidoo kale dhanka itoobiyana uu ka qaybgalaya munaasabadaasi ra-isal wasaaraha itoobiya abiy axmed itoobiya ayaa sidoo kale la saacadihii lasoo dhaafay tallaabo uga sii dari karta xiisadda waxa ay markaasi horey usii qaaday iyadoo itoobiya ciidamo hor leh ay ka dejisay magaalooyin waaweyn oo dalka soomaaliya katirsan sida doolow iyo sidoo kale magaalada baydhabo ilowareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada laga dejiya doolow iyo sidoo kale magaalada baydhabo ay yihiin ciidamo markaasi aad u fara badan oo ka tirsan milatariga itoobiya waxaana ciidamadan ay ku soo-aadayaan xilli xiisad weyn oo muranka dhanka badda ah ay u dhexayso dalalka soomaaliya iyo itoobiya dowladda soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ay ka soo saartay ciidamadan lagu daabulay magaalooyinka doolow iyo baydhabo magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay haddii aan ku horumarno madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa ciidamadaasi ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee shaatigaduud ciidamadan ayaa tir ahaan waxa ay gaarayaan ku dhowaad shan boqol oo askari kuwaa oo tobabar casriga qaba sida la sheegay waxaana ay xoojin doonaan ciidamo kaleoo itoobiyaan ah oo horay ugu sugnaa gudaha magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay arrintan ayaa hadalheyn xooggan abuurtay iyadoo dhanka kalena itoobiya ay ciidamo ka dejisay magaalada dolow maxaa isku soo aadiiyey in labadaasi magaalo oo muhiimka ah inay ciidamo ka dejiso dowladda itoobiya maxay uga aamusan tahay dowladda federaalk ee soomaaliya waa su-aalihii ugu badnaa ee dowladda la weydiinayey hase yeeshee ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo dowladda soomaaliya ay ka soo saartay ciidamadan itoobiya ay ku soo daabushay magaalooyinka muhiimka ah ee dalka ka tirsan xilli xiisad gacanka hadal laga yaabay inay isku badasho ay u dhexeyso itoobiya iyo soomaaliya imaaraadka carabta ayaa kulamo waxa ay ka wadaan magaalada caasimada ee muqdisho xilli weli mowqufka imaaraadka uusan cadayn safiirka dowladda imaaraadka carabta u fadhiya soomaaliya ayaa booqasho ku tagay xafiiska ra-iisal wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdibare xilli imaaraadka weli uu ka aamusan yahay xiisadda soomaaliya iyo etoobiya ayna dalalka saaxiibka la ah soomaaliya inta badan caddeeyaan mowqifkooda ku aadan biyahaasi hadda la isku haysto raiisul wasaare xamse cabdibarre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda isu tagga imaaraadka carabta u fadhiya soomaaliya ninka lagu magacaabo axmed juuma iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee soomaaliya iyo imaaraadka carabta xafiiska ra-iisal wasaaraha oo kulankan ka soo saaray qoraal kooban laguna markaasi baahiyey baraha bulshada ayaa lagu soo hadal qaadin in labada mas-uul ay ka wada hadleen dhamaca itoobiya taasi oo ka dhigan in imaaraadka weli uu ku adkaysanayo ka aamusnaanta uu ka aamusan yahay arrintan xasaasiga ah ee laga yaabay inay gacanka hadalka isku baddasho lama ogo sababta xamse cabdibarre uu arrimahan iyo sidoo kale arinta xiisadda badda ugala hadli waayay safiirka imaaraadka iyada oo maalmo ka hor danjiraha dalalka danjirayaasha dalalka uk iyo talyaaniga uu xafiiskiisa ku qaabilay uuna kala hadlay isgarabtaaga ilaalinta madax banaanida gobannimada iyo sidoo kale midnimada dhuleed iyo shacab ee soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya ayaa si weyn guga hor imaaday heshiiskii is-afgarad ee aadis ababa ay ku wada gaareen dalalka etoobiya iyo sidoo kale somalilan waxaana arrintan ay keentay xasaasiyad gooni ah oo ay markaasi abuurtay imaaraadka carabta ayaa ka mid ah dalalka ka aamusay xiisada taagan xili uu si weyn markaasi u danaynaya soomaaliya waxaana uu markaasi wax laga weydiiyey sababta ay uga aamusan yihiin iyagaoo ilaa hadda ka gaabsaday xiisadaasi marka laga imaado aamusnaanta imaaraadka waxaa soomaaliya si weyn markaasi ugu muujiyay garab istaag dalal markaasi ay ka mid yihiin mareykanka iyo sidoo kale dalal kale oo aad u fara badan si kastaba dowladda federaalk soomaaliya ayaa dagaalka diblomaasiyadda lagaga adkaaday kaga adkaatay etoobiya iyadoo oo taageero caalami ah markaasi u heshay difaaca dhulka iyo sidoo kale badda ee dhowaan markaasi muranka ay gerisay dowladda itoobiya haddaba daawade sidee u aragtaa in xiisadda muranka badda ay hadda gacanka hadal isku baddasho tallaabada dowladda etoobiya ay qaaday oo dowladdana ay ka aamusan tahay iyadana kaybta faallooyinka ee komentiga ayaad kaga soo aragtay dhiiban kartaan